أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد وراركي وقدن بيجي حوق حساسية آل شباب أو لغو بلاباي إن لغورع كدب مرار بدن أو أي غورعين شعبك صوماليات دولة فدرالك صوماليا أو جواب دقدق أهكا بحيسي هذا الكي كسو ييري علي دير أو أفايينك آل شباب إسلامار كاسين لغو باقي إن وسكسو ديو دولة فدرالك صوماليا وراركي وقدن بيجي قبل كهيران أيا شيغيا إن كبادن بقل دقالي هن آل شباب لغو حسوقي ديغان هوسي مادة دقمد محاس آن كو هر رأي دقالي هن دم عويس ليد أيا ديلي اغو ياران أفرتاني الشن حبنات أو كتير سن آل شباب أياغا أو غور عيقار كميد أهي وحاسي داسي حقيجي أي غوب جوغي يالحل الشعب كقوبلة دحي أي حوجيين دقال كدن كاه أروك آل شباب gowracan ayaa dhacay saacadii la soo dhaafay kadib dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan halkaasii oo uu ka socdo kacdoonka ugu xoogan ee ka dhanka al shabaab bilweynta xawaadle ayaa bilaawday kacdoonka ka dhanka ururka al shabaab isla markaasina odayaashii iyo haweenkii ayaa iminka qoryaha qaatay kadib waxa ku soo xigsaday maamulkaasi galmudug al shabaab ma xoog badna dadka ayay gubaan gowracan oo meydkooda dhigan jidadka si ay u argagax geliyaan shacabka Soomaaliyeed waxaa sidaas yiri Axmed Cabdulle oo kamid ah odayaasha dhaqanka Hiiraan hadda waxaan ku sameeynay sidaas si la mid ah waxaan amarnay in la gowraco dagaalyahanada al shabaab ayuu yiri Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters muqaalo lagu baahiyay barta telegramka ayaa muujiyay ugu yaraan laba kamid ah dagaalyahanada al shabaab oo la gowracay iyo meydkooda iyo tobanaan kale oo dagaalka lagu xasuuqay goob joogayaal dhowr ah ayaa codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa xaqiijiyay dab ahaanshaha muuqaaladaasi gowraca ahi al-shabaab waa nacabiidiyeen sidaas daraaddeed dadkayna waxay go'aansadeen inay iska xoreeyaan al-shabaab gabadheyda ayaa sidoo kale ka dagaalamaysa furinta hore waxay haysataa AK-47 waxaa sidaasi tiri xaliime ismaaciil oo ka mid ah dadka deegaanka dagaalyahanada macwiisleyda ayaa toban deegaan ka qabsaday saacadihii lasoo dhaafay ururka al-shabaab sida uu sheegay xasan faarax oo ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan sidoo kale shacabka galmudug ayaa hub ka qaatay oo dagaalka dhankooda ka wada todobaadkani waxaa dib u qabsannay sagaal xaafadood ayuu yiri Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka arrimaha gudaha galmudug kacdoon xooggan ayaa ka socda maamul goboleedka galmudug dowladda federaalka ayaa sabtidii ciidamo u dirtay galmudug si ay u xoojiyaan dagaalyahanada halkaasi ka dagaalamaya maleeshiyaadka al-shabaab ayaa horaantii bishaani waxay duleedka beledweyne ku dileen 18 qofood in ka badan oo shacab ahi ayaga oo kadibna gubay baabuurta raashinka dad masaakiin ahi loo waday taasi oo sii kicisay dadka deegaanka inay qoryaha qaataan dagaalkani ayaa u muuqda kii ugu dambeeyey ee looga adkaan lahaa al-shabaab loogana xurayn lahaa dalka Soomaaliya dhinaca kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka jeneraal maxamed tahliil biixi ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka kooxda al-shabaab cali deere kaasi oo xalay markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay iclaamiyeen dowladda soomaaliya iyo kacdoonka shacabka jeneraal biixi ayaa waraysi uu siiyey radio muqdisho wuxuu ku sheegay in hadalka cali deere uu dhegaystay balse uu la muuqda in ay cabsi ka keentay guuldarrada ka soo jawaabtay fagaarayaasha dagaalka horta cali dheere iyo al-shabaab waxaan leeyahay kala daaya in caruur aad laysaan kadibna aad dhahdaan alxamdulilah calaacalka cali dheere waan dhegaystay waxaana iiga muuqatay inay ku guuldaraysteen dagaalkooda wuxuushnimada ah ayuu yidhi jeneraal biixi taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysata al-shabaab ay hormuud u yihiin shacabka soomaaliyeed oo muddo dheer ay soo dhibaataynayeen isagoo sheegay in kacdoonka shacabka uu sii xoogaysanayo cali dheere maanta inuu calaacalo waa gar laakiin weli jaanis ayaa u furan ha isku soo dhiibo gacanta dowladda soomaaliya kuwa la qaldayna mid walba hortiisa ha u cararo weli jaanis baan idisiinay ayuu yidhi taliyaha jeneraal maxamed tahliil biixi afhayeenka guud ee kooxda al-shabaab cali maxamuud raage cali dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kacdoonka shacabka soomaaliyeed ee ka curtay gobollada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud cali dheere ayaa akhriyay in dowladda soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay wuxuuna qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray isagoo qabaa'ilka kacdoonka wada ugu hanjabay inay la dagaalami doonaan si kastaba ha ahaatee cali dheere ayaa iminka mar kale hanjabaad culus soo diray kadib markii uu u hanjabay qabiilada iminka kacdoonka ka wada gobollada dalka isla markaasina waxa uu yidhi
annaga duulaan idinku ma nihin oo diinta ayaan difaaceyna laakiin qofkii la soo saftaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaga ayuu la mid yahay waana la dagaalamaynaa qof kasta oo gacan siiya dawladda federaalka Soomaaliya gacanta mujaahidiinta ayaa gaaraysa ayuu yiri wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Maxaas ayaa sheegaya in inka badan boqol iyo dhowr al-shabaab ahay lagu xasuuqay halkaasi barta Instagram-ka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa meydad aad u fara badan la soo dhigay waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in al-shabaab firxaday mid mid loo soo qabtay isla markaasina qaarkood la gowracay gowracani ayaa horey looga bartay al-shabaab in ay ku sameeyaan shacabka Soomaaliyeed hase ahaatee nin macawiisley ah oo aad u xanaaqsan markii uu arko al-shabaab ma iscelin karo oo waxaa la leeyahay horey ayuu doonayaa inuu ka gowraco xanuunka uu tusiyo si kastaba ha ahaatee guuldarradii ugu weyneed ayaa saacadihii lasoo dhaafay la gaarsiiyey ururka al-shabaab waxaana la sheegayaa in xadka galmudug iyo deegaano kale eminka ay al-shabaab firxad ah soo galeen isla markaasina gobolka Hiiraan ay iminka gabaabsi ku yihiin ururka al-shabaab gurmad xooggan ayaa ka imaanaya deegaanada shabeellooyinka iyo jubbooyinka ayagoo soo aadaya dhanka iyo webiga hoose ee dhanka baladweyne dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka